maamul goboleedka galmudug ayaa ciidamo kala duwan geeyey deegaanka ka xandhaale ee gobolka galgaduud halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal culus ku dhex maray maleeshiya beeleed wada dega deegaankaasi ciidamada la geeyey deegaankaasi ayaa waxay isugu jiraan ilaalada madaxtooyada galmudug kuwa nabad sugidda iyo ciidanka booliska maamulka galmudug waxaana ciidamadan shalay gaaray deegaanka ka xandhaale oo ah halka dagaalka ugu culus uu ku dhex maray ka bilaabay xaqiijinta amniga kadibna waxa ay si rasmi ah ugu wareejiyeen ciidanka kumaandooska soomaaliyeed ee gorgor oo fariisimo ka sameystay wadooyinka soo gala balanballe ciidamada kumaandooska soomaaliyeed ee gorgor ayaa sidoo kale waxa ay ku howlan yihiin sidii ay ku kala qaadi lahaayeen maleeshiyaadka dagaalka ku dhex maray oo weli ku sugan aagag aan ka fogeyn goobihii dirirta ku dhex martay muddo laba maalmood oo dagaal ka socday deegaanka ka xandhaale iyo deegaano kale oo balanballe galbeedka kaga beegan ayaa waxa ay ku dhinteen dad ka badan toban ruux iyo tiro intaasi ka badan oo dhaawac ah maryan cali nuur maariza c b a t v muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.